shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland dhibaato weyn buu qabaa. Sicir bararkiiba xarkaha goostay, dadku waxma iibsan karaan. Dowladdeennu laakiin siyaasad kama laha, waxay ku mashquulsan tahay kala qaybinta iyo aflagaadaynta qayb ka mid a dadka Soomaaliland bay ku mashquulsan tahay. Wasaaradihii shaqada lahaa halkan maalin dhaweyd shir baa ka dhacay Maasoor, waxaa la yidhi 20 guuradii xisbiga kulmiye, gebigiisuba wuxuu ahaa shir caya, shir aflagaada ah, shir aan qiyamka iyo wadajirka shacabka Soomaaliland waafaqsanay buu ahaa. Waxaad arkaysaa iyadoo saraakiishii amniga iyo dowladdii sifo khalada loo isticmaalayo oo loo isticmaalayo ragga qaar habeenkii halkan la hanjabayo baabuur iyo haddii la amar dowladeed. Janaka booliisku waxaan u sheegayaa mudane taliye sharciga iyo dastuurka dalka iyo xeerarka ayaad ku qasbantahay inaad fuliso, ee kuma qasbanid amar ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha. Warbaahin golaha lagama saarin, laguma ciqaabin in laydinku ciqaabo, la idaado maalintiidood warkii maxaa sii daysayn. Waxaa la mid tahay kuwa raggaa xadhaban ba la mid tahay. Anigu xisbigaygu shaqadu qabanaya halkee kaga hadhaya, xisbiga wadani baa laybe waliba shaqada xisbigiisa ka hadha. Maanta waxaa sanad iyo saddex maalmood laga joogaa maalintii shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland codkiisiiyeen, gaar ahaan dadkii gobolka Hawdal iga codeeyay. Dad kaloo gobolada kale ka yimid oo qaar komishanka u shaqeynaya iyo kuwo kalena codkooga weysiiyeen meel joogaanba waa u mahadnaqaya. Waxaan leeyahay shaqadii ay doorateen baa ku mashquulsanaa. Intii shaqadaa ku qanacdayna iyo intaa ku qancin labadaba xaq ba u leeyihiin kuwaa ku qancin inay shaqadeedii ugu dhaliilaan, shaqadii ay dirsadeen haddii aan wax dhimay. Waxaan u soo jeedinayaa inay waxa aan dhimay inay warbaahintii soo mariyaan si aan u saxno oo aan u qabanno. Intii ku qanacdeen waa maadsantay. Intaa markaan ka yimaado waxaan xusayaa oo aan ka xumahayno fursad u helin intii uu dhacay xukunkii labadii wariye ee Maxamed Cabdilig iyo Cabdi Jibaar yare. Intii uu dhacay warbaahinta uma helin. Journalism is not crime. In la xukumo oo xeerka ciqaabta lagu xukumay nimada wariyaasha oo la yidhaahdo weliba iib iyo saamaxaad midna mal ha la yidhaahdo waa dembi weyn. Waanu cambaaraynaynaa, si adag baanu cambaaraynaynaa. Waxaanu u sheegaynaa in iyagoo keliya laguma xadgudbine, waxaa lagu xadgudbay dastuurka baneeyey inay si furan warbaahinta wax u duubto ayaa lagu xadgudbay. Dowladda waxaanu u soo jeedinaynaa war dimuqraadiyaddii iyo wadajirkii shacabka dhaawacdeen, warbaahintiibaa dhaawacdeen. Habeen iyo maalin waxaa shubaysaan dadkiina aan kuraasida u dhiibinay inay dalka xukumaan. Waxaan ummadda dan u ahayn ayaa shubaysaan. Waxaa ku darsatayna warbaahintii halkaa ku xidhan tahay jeelka Geesi Saak Maxamed Cabdilig. Aad baan u cabbaaraynayaa. Waxaanu intaa daba soconnay oo golahan in looga yeedhay ragga warbaahinta falaalka kula kacay, laakiin la keeni waa qoladiina warbaahintu duruuf adag baa ku shaqaysaan, laakiin nasiib baa leedihiino. Dee halkan jaarkiinni halkan waa lalaayaaba ragga. Intaan laydin laynaynin ee nafihiinu goynin anu waa faraxsanahay. Wixii kale waa ka soo kabanaynaa insha allahu tacaala. Ana Maxamed Cabdilig iyo Cabdi Jibaar yarana way soo bixi doonaan. Intaa markaan ka yimaado in saaka war idinarkiiyo markii laydin jiijiidayay idinku maalintii dhaweytoole dagaalkii golaha ka dhacay lugsaamay lukumay idaan lahayn. Halkan golahani taariikh buu leeyahay, gole soo jiray buu ahaa. Hortiibay halkaas ku dileen guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii waa la duubay. Anigu golaha kamaan mid ahayn, waan daawannay halkan ka daawanayay maalintii markii istilayeen. Warbaahin golaha lagama saarin, laguma ciqaabin in laydinku ciqaabo, la idaado maalintiidood warkii maxaa sii daysayn. Waxay la mid tahay kuwa raggaa xadhaban ba la mid tahay, ayay la mid tahay. Aad iyo aad baan uga xumahay in arrintaasi maadarta maalin walba laydinku cagajugleeyo oo maalin walba maadarta laydinado maxaa u duubtay laydinku dhaahdo xaq laydinkuma laha. Golahanna waa golihii shacabka weyn. Dastuurkuna wuxuu sheegayaa golahani waajibaadkiisa wuxuu gudanayaa si furan. Markuu jeedana waa in warbaahinta iyo shacabkuba goobjoog noqdaan weyn. Laakiin ogaada xaq kasta waa loo dagaalamaa, xaq kasta waa lagu adkaystaa, xaq kasta waa la doonaa, midnimaa lagu doonaa. Weli waxaa laydinku celinayaa inay midoodaan oo rag wax isku aad noqotaan oo shaqadiina difaacdaan. Intaa markaan ka yimaado shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland dhibaato weyn buu qabaa. Sicir bararkiiba xarkaha goostay, dadku waxma iibsan karaan.
dawladdeenu laga siyaasad kama laha waxay ku mashquulsan tahay kala qaybinta iyo aflagaadinta qayb ka mid ah dadka Soomaaliland bay ku mashquulsan tahay wasaaradii shaqada lahaa halkan maalin dhaweyd shir baa ka dhacay maasoor waxaa la yidhi 20 guuradii xisbiga kulmiye gebigiisuba wuxuu ahaa shir caya shir aflagaada ah shir aan qiyamka iyo wadajirka shacabka Soomaaliland waafaqsanayn buu ahaa ilaahay ilaahay wuxuu soo diray madaxweynihii jamhuuriyaddii hore mudane daahir yaala kaahin oo raad cagiil oo roob ka daba da'ay ka dhigay waxay shubayeen beenta ayalka laga shubayay war dadka reer Soomaaliland halkay kuwa Soomaali weyntii joogaan ee Hargeysa ku nool ee Booroba ku nool ee Berbere ku nool ee Burco ku nool halkay joogaan yaalay taqoomi yaclamuun haway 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 goorma dadka loo kala sameeyay magacyada Soomaali weyn iyo Soomaaliland yaa sameeyay ma wixii casri jaahiligiiba wali shubaysan oo haysataan inaa cod lagu kala heliyo kursi wallaahi inaan lagu kala helin maanta bilaahi talaan lagu kala helin waxa shan lagu kala heli maayo war doorasho noo qabo qof markuu kuraado ma Soomaali weyn buu noqonayaa war doorasho noo qabo markuu kuraado ma cadawga Soomaaliland buu noqonayaa war doorasho noo qabo markuu kuraado ma daba dhilif buu noqonayaa dashisha iyo kalkaal buu noqonayaa ma noqonayo ma noqonayo ma noqonayo ma noqonayo shisha iyo kalkaal ba noqonayo adaa u qaatay haddaad baryaha qaar dadka ku bursan jirteen hebel waa cadawga Soomaaliland haddaad baryaha qaar dadka ku bursan jirteen waa Soomaali weyn haddaad dadka qaar baryaha ku bursan jirteen shisheeyo shaqeeya taasi maanta kama shaqeynaysa Soomaaliland kullukum raacin wa kullukum mas'uulu can riciyatii buu rasuulku yidhi doorashooyinku waa waajib dastuuriya qofku qaba markuu ku yidhaahdo kama dhalan karto xamar baa laga soo diraya xamar baa xamar baa maxaa la yidhahdaa laga karilayo dadan oo 50% ku dhow dalka in la yidhaahdo xamar baa ka timaadeen berigii hore Booro baa loodhan jiray reer Booro ma aaminsana Soomaalilaanta imikana Hargeysa ka dhex bilaabatay waryada waxyaabaha qaar qarannimadeena noo xun dadka kale ay naga soo horjeedaan maxay u qaadanayaan marka dadkeena qayb ka mid ah Soomaali weyn ku sheegno mayna goon isku taaga dhaawacay miyaana dowladnimadii iyo go'aankii shacabigana uu goostay miyaana dhaawacayna 1992 burca ku goosteen waxaan lahay allah dalka wada jirkiisa la ixtiraamo iyo midnimadiisa la ixtiraamo ha lagu tartamo duruufaha nolosha waxa shiray maalin dhaweyn toole shirkadaha leerka ayaa shiray lacagtii bii bilaabeen lacagtii ayay bilaabeen kuwii dabakaayooyinka haysta mashadi karaanta laagadeer ee sharaab ku qaboojinayeen xaafadihii $10 iyadoo markii horeba shirkadaha leerku lacag xaaraana ay ummadda ka qaadayeen oo qof $5 ay ku qortay laga qaadiyo $10 iyo $11 laga qaadiyo ayaa lagu daray in la bilaabay shirkadda magaalada inta weyn Shideysan Power la yiraahdo hanti qarankan ilaahay baa la geliyay oo dadkan ilaahayna loogu deeqay baa la geliyay oo solar systemkii ay tahay leerkii lama jabinin waxa loogu abaal guday in la laba jibaaro loogu abaal guday dawladda waxaanu leenahay shaqada inta lama aha in dadka identity-du ku sameeyaan dadkan dastuurka u damaanad qaaday identity-ga oo jiritaan koogi shaqada inta lama waa shaqada sanba uru weyn baan u leenahay abaarti way laba jibaarantay biyalaantu wayna daan weyne waxaa ku mashquulsan tiino shirar ugu jirtaan waxaan macna dalka u lahayn oo dimuqraadiyadii xuquuqalaysaankii wadajirkii ummadda dhaawac ayaad ka shaqaysaan habeen iyo maalin warin maadeen riyaal waxaan idinku nasteexaynaya oon dowladdii dadku doortay halkan fadhida uu soo jeedinaya inay shaqada ummadda u qabato inay biyaha ka qabato ummadda biyalaanba Hargeysa loogu dhimanaya light lamp baa loogu dhimanaya shaqadaasaa shaqo la isku qabsaa shaqadaasaa shaqo maad aragtay ummadda loo shiro oo shir loo qabto mudan ayaan leh waxaad arkaysaa iyadoo saraakiishii amniga iyo dowladdii sifo khalada loo isticmaalayo oo loo isticmaalayo ragga qaar habeenkii halkan la hanjabayo baabuur iyo hadii la amar dowladdii janaka booliisku waxaan u sheegayaa mudane taliye sharciga iyo dastuurka dalka iyo xeerarka ayaad ku qasbantay inaad fuliso ee kuma qasbanid amar ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha wasiirka arrimaha guduhu markuu sharciga ku xadgudbo xaq baad u leedahay inaad diido sharciga ku oranaya waa anigu dadka waan diido sharciga ma waafaqsan inaad tiraahdo sharciga ku furaya marka maxamed abiib iyo dad kale sharci ku xadgudbaana ee fuli lagu dhaanayna inaad diidayna xaq baad u leedahay xaq baa lagugu leeyo sharciga ku furaya laakiin amar qof adigu kuma shaqaysid because hay'ad dastuuriya to sharciga sheego dastuurku sheegay baad xeer baad leedahay sharci baad leedahay sharcigaaga inaad ku dhaqanto ayaa ku faraya oo aad ummadda ka dayso
waxa iyahan jabaada iyo adeero kelmad la yiraahdo dadku dhacay adeer loowdi yahay anigu meel akhlaaqda iyo dhaqanka waafaqsantahay ma garanayo wallahi inaanan garanaynin billahi talaahi inaanan garanaynin faqul nabi fir'aun billahi soo diray nabi wuxuu ku yiri faqula lahu qawla layna billahi ku qawla layna dadkaaga boolisku waa community boolis baa saaxiibka dadweynaha weey la hadal waani haduu banaan bax yimaado banaan bax ma dambi ma soo xalaal banaan bax waa xalaal weey dastuurka xalaaliyey sababta wasaaradda arrimaha gudaha xeerku u yiri ha la wargeliyana maaha waa laga amar qaadanayaa oo waa la weydiisanayaa iyagaa go'aan ka gaadhaya maaha macnihiigu wargelintu waxay ka dhigan tahay bileeba si loo hubiyo in maalintan adigu aad ballansateed banaanbaxa ballansatay bilee cid kale banaanbaxa ballansatay oo labadaa dhinac iska hor yimaaday unbaa loo nidaamiyo loo yidhi wasaaradda arrimaha gudaha la weydiiyo iyo in la ogeysiiyo si dadka ku dhex dhuumanaya banaanbaxa nabadda ee salmiga ah ay ciidamada booliisku ugu diyaar garoobaan inay ciddii fadqale la gelinaysa ay hareeraha ka socdaan oy u ilaaliyaan oo qofka xadgudbaya ay u ilaaliyaan ayaa brosijarka loo sameeyey ee macnaheegu maaha inaad adigu go'aan ka gaari karto banaanbax waa dhacaya ma dhici karo kama gaari karti adigu xaqna umel hidi inaad ka gaadho xaqna umel hidi inaad ka gaadho waayo dastuurka dalkaa baneeyey oo yidhi sugaan af shir saxaafadeed isku soo bax ayaa lagu cabiri karaa dareenka dadweynaha cid walba inay ku cabiri kartaa waana xaq dastuuriya cid horistaa kartaana ma jirto dalku maanta ma dhalanin hortiibaa la banaanbaxayey xukuumadda horteed tanaa banaanbaxaysay shalay tanaa shalay toole caytamaysay tanaa shalay toole waxaan akhlaaqda iyo qiyamka ummadda waafaqsan oo maxamed abi ku hadli karan ku hadlaysay dadka reer somalilan maanta waa isku duruuf waa isku duruuf ma jiro qolo nimco ku jirta iyo qolo abaaraysani ma jirto waryaada shacabka reer somalila waxaan usoo jeedinayaa walaalayaal walaalayaal danta idin madaysa ninkii aan ka shaqaynaynin war iska diida ninkaan isbeddel idiin horseedaynin ayda arkaysaan inaanu daniina ka shaqaynaynin war iska diida ninkaad aragtaan inuu idin kala qaybinayo oo isku kindirayo cadaawadan dhexdiinna oolinta dhex dhigayo iska diida iska diida kii biya idin sii waayey baa idin ku dhex muusanaabaya ood u hiilinaysaan maxaad ugu hiilisaa mudanihaad soo doorateena idiin shaqayn waayey ayaad qabyaalad ugu hiilinaysaan ha u hiilina iska diid wasiir uu nin magacowday oo xumaan shubaya oo shubaya wixii ay shubayeen kuwii naasiiska ahaa naasiiskii ay shubayeen oo hoonku kaga go'ay gorbachof gorbachof mikhail gorbachof ayaa weli dhexdiina ka shubay oo sumcadii ragannimo kule dhexdiina kuwaasaad u taqaanaan magacyo waaweyn oon macno lahayn aan u taqaanaa waar iska diidaan idinlaah qofka idiin shaqaynaya dhadhamiya oo garta oo kuwa taageera hadday warbaahi yihiin hadday dhaqan yihiin hadday ganacsata yihiin kuwa idiin danaynaya inaa ummadda ka garataan weeye laakiin in kolba ka idin abaabulo qabyaaladii ku abaabula aad gaadhigiisa u buuxisaan ood u camirtaan waxay sheegaysaa inaydaan waxba doonin bay sheegaysaa waxaan kaga baxaya ugu dambeynti samra dalkani uu isbedelayaa uu hagaagayaa uu hagaagayaa waana laga bixi doonaa haddii rabbi idmo waxa maanta socdo o dhan waa laga bixi doonaa jiilka jiilkii soddonka sannadood inoo telinayay ee ku kala ridanaya kuraasida annagaa mujaahidiina iyo adigaa mujaahida iyo adigaa mujaahida mujaahidnimada maanta dadkaaga bilaaleerka ku yihiin ay bilaa biyaha ka yihiin ay bilaa shidaalka ka yihiin ay bilaa caanaha ka yihiin ee hargeysa bilaa biyaanta ugu yihiin maxay ku tartaa maxaad u jihaaday ma inaad hantidooda guratay aad u jihaaday ma inaad isku dirtood qaybna waa soomaali weyn qaybna waa somalilan tiraahdo aad u jihaaday ma waxaad u jihaaday inaad dhexdooda aad xumaan iyo cuqdad iyo ciil aad kala dhex dhigtaad u jihaaday waar ka xishooda ummadda oo cimri tegey ceeb laguma sabootiyo soomaali tiraahdaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi cimriga ummadaydu waa sitiina bayna lixdan ka ilaa toddobaatanka inta udhexaysa ninka intaa dhaafay dee muddo kordhin buu ku jooga adduunyada dee bay ka dhigan tahay muddo kordhin buu ku joogaa dee qofka cimrigaagu hadduu dheeraado waxaa ilaahay la weydiistaa inaad tacab inaad khayr shaqaysato man daala cumruhu wasaa camaluhu haddaad noqoto khayrlaawe waa tahay dee khayrlaawe ayaa tahay waxa weeye doorashooyinka qabta halkan maalin dhowey toole
guddi baa halkan la keenay, guddiga ururada leena baa halkan la keenay, guddigii ururada halkan la keenay, xeer baa sheegayay, xeerkeeda xidhan baa dooniyay qoladii warbaahinta, afar ka mid ah baa ansixay, saddexna lama ansixinin. Guddigii komishinka doorashooyinka qaranku qaybaha iscaasilay baa la yidhi waana laga shaqeeyey, iyagu ma shaqayn karaan baa la yidhi kuwaas guddiga ururada ee weli saddexaani ansixinna way shaqayn karaan baa la yidhi. أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض الكتاب تنسيدا كوا سو شقي كري كوا نما شقي كران مد الله بات قدوميا محكمة السرية حير كوا علي جاي مركا قلاء وكيلة وان سعيات قد جاء الرضا تدبض حبنات بو قدوميا محكمة السرية دارين يا مو ورني ست حكم دي آفر كم دا تصالنا وايد سين يا قد جاء الرضا ما ديت بيلي ينشان سنضوضا لبس سنضوضا لبس سنضوضا إليه labada sanadood waa in sida golaha iyaga isku maalin ay u bilaabaan isku maalinna ay ka dhamaato marka weegii hore bartakiisii qolan la ansixiyay qol ee la dhaariyay ee mudduxuleedkoodu bilaabmay qolana weli golaha ansixinina mudduxuleedkoogu aanu weli bilaabin ba sidee isku raaci karaan guddi uu noqon karaa bal caqligaasaan weydiinayaa dadka dee way shaqeynayaa la dadku caqligaasaan weydiinayaa dee caqligaasaan weydiinayaa sharciyeeba ogol annaga baarlamaanka iyaga 28 keega mudane isku maalin buu bilaabmay shantayada sanadood waana maalintii guddoomiyaha maxkamadda sare uu halka kaga dhawaaqay natiijadii kama dambaysatay buu noo bilaabmay guddiga ururada iyo komishinka wuxuu bilaabmaa maalinta toddobada xubnood lagu dhaariyo xaqiiqda maxkamadda sare uu dhaariyo horti ku dhaariyo bilaabmaa marka waxaan leeyahay sharciga si isku mid ah loo ixtiraamo sharciga si isku mid ah ha loo dhageysto ha la soo dhameystiro waxa weeye maalinta dhameystirmaana de shaqadood ha gudteen anigu xisbigaygu shaqadu qabalay halkee kaga hadhaya xisbiga wadani baan aybe wani baa shaqada xisbigiisa ka hadha xilli baan imikan golihii baad ka soo baxday fadhigu goluhu lahaa warbaahintuna daba joog bay ka ahayd adigu laftaaduba doodii warbaahintaada u doodii in fadhiga lagaa soo saaray ayay warar ku sheegayaan arrintan maxaa ka jira may leegi ma soo saarin golaha anaa fasax baa soo qaato soo baxay sax ay aad bood maas weelba tagi wasaaradda arrimaha dibadda aan u kala ahaa marka saadaysid baan soo baxay waa furan yahay goluhu ilaa arrimo gaara buu dastuurku yidhi xusay in la idinka saaro maalinna ma aha laakiin hadda idinku ilaashay weydan cidna idin ilaalin mayso maxamed ayuu keligiidi kuma filna deelka xoog ba fadhiyaba garanaysa marka waa inaad iskaashataan.